kullu wada warka doornimo calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saarkum beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay waa doornimo talaada qodob xasaasi ayaa inoo soo socda fadlan nala joog dagaal qasaare geystay oo ka dhacay magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay isla markaasna xilli magaalada muqdisho ay ka jirto xiisad siyaasadeed oo la isku mari la'yahay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal xoogan oo saaga ka dhacay duleedka degmada Daynila ee gobolka Banaadir isla markaasna wararkii ugu dambeeyay labada ciidan meesha ay ka kala yimaadeen ayaa ka soo baxaya dagaalka oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu waramayaa inuu u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ciidanka amar qaata guddoomiyaha degmada Daynila Maxamed Abuukar Jacfar isla markaasna maalmihii u dambeeyay lagu eedeynayay inuu reer Daynila aad xabsiga ugu guro ciidamada Jacfar oo howlo burburin ah ka bilaabay halkaasi iyo askar kale oo ka soo horjeeda burburintaasi kana yimid sida la sheegay dhinaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa fooday isdaray isla markaasna dagaal wax badan socday isla markaasna hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsada ayaa halkaasi ka dhacay khasaare badan ayaa halkaasi ka dhashay walow aan si rasmi ah loo shaacin tirada dadkaasi inta la xaqiijiyay waxaa dagaalkaasi u dhexmaray laba ciidan waxaa ku dhintay ugu yaraan ilaa saddex askari iyadoona ay ku dhaawacmeen afar kale sida warbixinta qaar lagu sheegay lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dagaalkaasi balse wararka qaar ayaa sheegaya in la isku hayo arrimo la xiriira dhul ku yaalla halkaasi isla markaasina dagaalka sidaas uu ku yimid xaaladda ayaa haatan yara degan hase ahaatee ma jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan iska horimaadkaasi si kastaba ahaatee ma aha markii ugu horreysay ciidamada dowladda ka wada tirsan ee ku dagaalamaa gudaha muqdisho isla markaasina marar badan ayaa halkaasi saraakiil sarsare ay iska dileen ciidamada ku dhex dagaalamaya magaalada muqdisho ee caasimadda in badan waa la xakameyn la'yahay inta badanna saraakiisha sarsare iyo farmaajo iyo kulli khayr waa ay ka wada hadleen isla markaasina xaaladda waxa ay doonayaan in la dejiyo isla markaasina ciidan kasta ciidanka kale ma oga isla markaasina mas-uuliyiinta ayaa inta badan isku adeegsada si kastaba ahaatee Mr. Jacfar guddoomiyaha Daynila ayaa inta badan xasuuq ba'an ka geysta magaalada degmadaasi ay Daynila si kastaba ahaatee meesha uu saaka burburiyay dadkii qaraabada ahaa ama iska lahaa ciidankoodii ayaa furinta hore ee Afgooye ka soo baxay isla markaasina dhegta dhiigga u daray khasaarahana waa macquul inay halkaasi kasii badato xaaladda ayaa iminka degan dhinaca kale guddiga xakamaynta caabuqa 19 oo go'aamiyey in hal arrin aad looga wada shaqeeyo shirka joogtada ah ee guddiga xakamaynta caabuqa 19 oo xalay la qabtay ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka caabuqa 19 ee gudaha Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyr ayaa shirka guddoomiyey iyadoona ay ka qayb galeen xubnaha guddiga oo u badan golaha wasiiradiisa ee ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyr intiisa badan waxaa shirkani diiradda lagu saaray hal qodob sidii sare loogu qaadi lahaa awoodda shaybaarka qaranka si ay suurta gasho kordhinta tirada dadka laga baarayo ee gobollada dalka jooga isla markaasina caabuqa 19 maadaama gobollada intiisa badan aysan haysanin caabuqa 19 wax lagu baaro qof kastana halkaasi uu ku dhinta inta badan la sheega in dadkaasi ay ku dhinteen dabka caabuqa 19 shirka joogtada ah ee guddiga qaran ee la tacaalida safmareenka caabuqa 19 uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyr guddoomiyey xalay ayaa diiradda lagu saaray sidii sare loogu qaadi lahaa awoodda shaybaarka qaranka si ay u suurta gasho kordhinta tirada dadka la baarayo ee gobollada dalka ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyr sidoo kale xubnaha guddiga la tacaalida caabuqa 19 ayaa soo jeediyey in degdeg howshaasi loo guda galo si adeegyada shaybaarka loo gaarsiiyo meel walba oo ka tirsan dalka isla markaasina cadaalad loogu qaybiyo Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada u badan ee faraha ba'an oo ku hayo cudurka safmareenka ah ee caabuqa 19 ee saameeyey caalamka waxaana saacadihii ugu dambeeyey dalka laga diiwaangeliyey ilaa 95 qofood taas oo tirada guud ee xaaladaha ka dhigaysa 1689 ruux isla markaasina dadka boogsaday ee aad u soo fara badanayaan dhinaca kale faahfaahina ka soo baxaya askari gurigiisa ku dhex dilay nin tooreey ku soo weeraray sida wararka la sheegay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xalay saqday dhexe gurigiisa ku yaala degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir ku dhex dilay nin la sheegay inuu tooreey ku soo weeraray aabaha dhalay askariga dilka geystay ayaa sheegay in wiilkiisa tooreey ku soo weeraray laba nin xilli uu ku sugnaa gurigiisa waxa uuna tilmaamay wiilkiisa oo isdifaacayay inuu dilay mid ka mid ah raggii soo weeraray isla markaasina xaaladda sida ay noqotay waxa uu sheegay aabaha dhalay askariga in uu muuqday weerarka wiilkiisa lagu soo qaaday mid qorshaysana oo lagu doonayay in lagu dilo wiilkiisa waxa uuna tilmaamay in wiilkiisa uusan doonaynin inuu dil geysto balse isdifaacid uu ku dilay ninkii soo weeraray halkaasina uu ku dhintay ninkii wax soo weeraray waa sida hadalka uu dhigayay
ciidamada booliiska gaarka ah ee laanta dambi baariska ee CID-da ayaa baaritaano ku wada sida uu u dhacay dilka iyo sababta keentay. Welina lama oga dhacdadani oo ay salka ku hayso muran iyo in arrimo kale uu ka dhexeeyo ninka wax soo weeraray iyo ninka askariga wax dilay. Si kastaba ha ahaatee, CID-da ayaa baaritaan xooggan ku wada halkaasi. Dilka xalay ka dhacay gudaha degmada Wardhiigley ayaa saakay aad looga hadal hayaa xaafadda uu ka dhacay dilka, waxaana dadka xaafadda siyaabo kala duwan uga hadlayaan dilka iyo waxa keenay iyo sababta saqdiga dhexe ee uu soo weeraran ayagoo laba qofood islamarkaasina uu keligiis u dilay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa iminka degan, islamarkaasina CID-da ayaa baaritaano ku jirta, ninkii dadka laga dilayna wax weerar ah soo ma qaadin. Ra-iisul wasaare qeer oo loogu guuleystay in Xaliime Yaray ay hortimaado baarlamaanka federaalka Soomaaliya xiisad cusub oo siyaasadeed oo dagaal oo cirka isku shareeray, iyadoo la wada sugayo in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Yaray Xaliime Ismaaciil Xaliime Yaray ee hortimaada dowladda baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa hor imaatinkeedii dib loo dhigay muddo bil ah, waxaana arrinkan si aad u doonaya madaxweyne Farmaajo in dib loo dhigo in Xaliime Yaray ay hor tagto baarlamaanka ilaa laga hubinayo muddo kordhin loo sameynayo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Islamarkaasi madaxweyne Farmaajo ayaa maskax ku bixiyey in arrintaasi dib u dhacdo. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka ayaa fadhigoodu shalay go'aan ku gaaray dib loo dhigayo in guddoomiye Xaliime Yaray ay hortimaado baarlamaanka federaalka Soomaaliya si loo ogaado goorta ay dhacayso doorashada iyo qaabka ay noqonayso labadaba. Madaxweyne Farmaajo oo garab ka helaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiweli Muude iyo guddiga doorashooyinka ee labada aqal ayaa kaga guuleystay arrimo xasaasi ah oo la rabo in baarlamaanka ay ka doodaan, waxaana shalay sida la filayay isbedelaya jawiga siyaasadeed ee dalka, iyadoo laga cabsi qabo in haddii uu muddo kordhin aan sharci ahayn uu sameeyo madaxweyne Farmaajo ay ka dhalan doonto mudaharaadyo rabshado wata, islamarkaasina siyaasadii aad u kici doonto. Waxaa arbacadii hore kulan dhex maray madaxda baarlamaanka federaalka Soomaaliya dood kulul, islamarkaasina sababay inay si kulul u oo anshaxa ahayn iskula hadlaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muudo iyo guddoomiyaha labada kole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dooda iyo hadallada kulul ee dhex maray mas-uuliyiinta ayaa sababay in dhammaan muuqaaladii laga tirtiro wariyaashii xarunta ku sugnaa iyo kuwa muuqaalada duubayay oo xarunta baarlamaanka ka tirsanaa. Wararka ay heshay calinsida media ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta ay isku khilaafeen arrimo quseeya doorashooyinka Soomaaliya iyo muddo kordhin ay dalbadeen guddiga warbixinta laga dhagaysanayay. Ma jirto wax muddo kordhin ah oo la sameynayo, Mursal iyo Cabdi Xaashi dalkana idinka ayuu idinka socon la'yahay, guddiga hooshiisa uma madax bannaana sharci sidaan ka dhigayaad 24 saacadahadan inay doorasho dhacdo, ma rabtaan waxaan ka shaqaynaysaa dib u dhac eeyaan dadka been loo sheegin, ayuu yiri Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muudo asigoona dhagta dhiigga u daray labada guddoomiye ee aqalka sare iyo baarlamaanka. Hadalka Muude ayaa sababay dood kulul iyo eedeyn la isu jeediyo, taasi oo markii dambe keentay inay wariyaasha laga tirtiro muuqaaladii ay qabsadeen iyo in hadallo kulul la isu adeegsado. Sidaan warbixintaynii xalay aan ku tabinay, lama oga halka ay ku dambeyn doonto doorashada Soomaaliya oo aan weli go'aan rasmi ah laga gaarin, balse waxaa muuqata inay ku kala fogaan doonaan hogaamiyaasha Soomaaliya oo aragti kala qaba, siyaabo kala duwanne u raadinaya in doorasho dalka u dhacdo. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ka isku shareertay, islamarkaasina lama oga in ay mucaaradka kasoo hadli doonaan iyo maamul goboleedyada dalka. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda waa ay kacsan tahay, fadlan nala joog. Dhinaca kale, diyaarad lagu rasaasiyay gobolka Bay iyo faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa sheegaya in diyaarad siday saxay gargaar ah shalay lagu rasaasiyay deegaanka Qamsax Dheere xilli ay doonayso inay halkaasi ku degto, sida sheegeen warar kala duwan islamarkaasina warbaahinta la soo marsiiyey. Diyaaradda ayaa waxaa ku dhacay rasaas fudud, waxaana shilkii uu dhacay wax yar kadib 12-kii duurnimo ee shalay. Wararku waxay sheegayaan in diyaaraddu ay markii dambe kasoo kacday Qamsax Dheere, islamarkaasina ay kusoo laabatay magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa Qamsax Dheere geysay gargaar nafaqada leh ee loo waday dumarka iyo caruurta halkaasi jooga. Ilaa hadda ma cadda sida ay wax u dhaceen, ma jirto cid wax ku noqotay diyaaradda, inkastoo oogada diyaaradda ay rasaas ka muuqatay islamarkaasina ay hubisay. Mid ka mid ah saraakiisha maamulka gobolka Koonfur Galbeed ayaa VOA-da u sheegay in loo malaynayo in ay Al-Shabaab rasaasta ku fureen diyaaraddaasi. Bishaan horaantiidii ayay ahayd markii ku dhacday Bardaale, taasi oo ay ku dhinteen 6 qof oo mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaa sheegay inay ciidamada Itoobiya rasaasiyeen diyaaraddaasi, waxaana haatan socdo baaritaan walow oo inta badan la xaqiijiyay in ciidamo aan ka tirsanayn AMISOM diyaaradda ay soo rideen. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub ee caabuqa 19, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fiisiya Abuukar Nuur ayaa soo saartay warbixinta maalinlaha ee caabuqa 19, waxaana ay ku sheegtay
in la helay kiisas cusub oo caabuqa 19 Marwo Fawzi Abikar Nuur ayaa cadeysay in la diiwaan geliyay 95 xaaladood oo cusub oo caabuqa 19 oo kala jooga 72 qof oo Soomaaliland 17 gobolka Banaadir 4 koonfur galbeed 4 galkacyo 4 halka galmudug laga helay 2 ruux kuwaasi oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaan geliyay ay ka dhigayaan 1689 xubnood Bukaanada cusub ee 65 kamid ah waa rag 30 kamid ahna waa haween 24 kii saacadood ugu dambeeyay waxaana cudurka caabuqa 19 u geeriyay 5 ruux waxaana ka bogsaday 31 qof sida warbixinta lagu sheegay caafimaadka wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Fawziya waxay ku baaqday in lagu dadaalo ka hortaga cudurkan si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeeshay isla markaana caabuqa 19 oo dhibaato fara badan ku ahaayo adduunka intiisa kale dhinaca kale laha wasaaradda cusub ee Puntland oo la dhaariyay iyo wararka ugu dambeeyay ka soo baxay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka qayb galay munaasabadda dhaarin wasiir iyo wasiir ku xigeena oo dhawaan madaxweynuhu u magacaabay shalay galab si rasmi ah xilka loogu dhaariyay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka qayb galay munaasabadda dhaarinta wasiir iyo wasiir ku xigeena oo dhawaan madaxweynuhu magacaabay oo shalay galab si rasmi ah halkaas loogu dhaariyay munaasabadda dhaarinta ayaa ka dhacday qasriga madaxtooyada Puntland garowe halkaas wasiirada cusub oo u dhaariyay kusimaha gudoomiyaha maxkamadda sare Nuur Ciise Maxamed iyadoona uu madaxweynuhu goobjoog ka ahaa dhaarta dastuurka dastuuriga ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka hadlay munaasabadaasi dhaarinta wasiirada iyo wasiir ku xigeenada cusub wuxuu markii hore xukuumadda iyo shacabka Puntland uga tacsiyay geeridii wasiir deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada Ismaaciil Diiriye gamadiid oo ku geeriyooda magaalada Muqdisho madaxweynaha ayaa wasiirada cusub ee shalay la dhaariyay kula dardaarmay in ay waajibaadkooda loo igmaday iyo mas-uuliyadda la saaray ay si wanaagsan u gutaan isagoo Alla ugu baryay inuu xilka u fududeeyo mas-uuliyiinta cusub ee dowladda ku soo biiray xubnaha golaha wasiirada iyo wasiirka ku xigeenka la dhaariyay ayaa halkaas ku aqbalay xilkii loo dhaariyay isla markaasina ka mid noqonaya wasiirada la shaqeyn doona madaxweynadan